magaalada caasimadda ah ee muqdisho waxaa dabcan ee go'dhow ee ka furmaya shirweynaha urur goboleedka iskaashiga ee bariga afrika kaasi oo shalay halkan uu ka daaqay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane dr xasan sheekh maxamuud ee shirka maanta waa malintii labaad waxana maanta ka qayb galaya ee wasiirka ka tirsan xukuumadda soomaaliya ee xilibanada labada gole ee baarlamaanka dalka shirka sidoo kale waxa lagu casuumay oo maanta xitaan ka qayb gali doona مسؤولين سرسرة أو كتسن قلياش الدولة دا. ما أنت شركة وحقو دارين يهاي أو دبعا لقولا فقري دونا دوت علمية ديو أي كيف قري دونان قبرو هير عالمي أه يسوى كلا أقو يهنو إيه الماريان سوماليات وحنا وحابها لقاها دي دونا كميد أه إن سوماليا أي ديار ستو شرعيقا أي دبعا أي قيبتا أي كيغنو قونا يسو لنف فرعون أو شقيسا حبن مضي دا ee ururka dhawaan oo ku biirnay ee iskaashiga ee bariga afrika sidoo kale qoboladu waxay ka doodayaan sidii soomaaliya looga caawin lahaa saameynta ka soo gaadha isbeddelka cimilada waxaana soomaaliya ee aad dabcan u saameeya isbeddelka cimilada dhinacyada ay ka mid tahay hawada cuntada ay ka mid tahay marka maanta qoboladu waxay ka hadlayaan sidii soomaaliya gacan looga siin lahaa ee saameynta dalkeenna ay ku yeelato isbeddelka cimilada sidoo kale maanta shirka waxa uu daaran yahay oo aad looga hadli doonaa soomaaliya in ay samayso wada shaqayn iyo saaxiib dhow ee wadamada xubnaha ka ah ee dabcan ururka iskaashiga ee bariga afrika maadaama aynu ku biirnay dabayaaqada sanadkii hore ee ganacsada soomaaliyeed ayaa sidoo kale ka hadli doonaa xoojinta sidii dalkeenna uu dabcan u samaysan lahaa warshado si aynu u ibgeyno islamarkaana aynu ka qayb qaadano suuqa weyn ee ganacsiga ee dabcan ee bariga afrika shirka waxaa la filayaa mas-uuliyiinta ka qaybgalaya in halkan khudbado wax ku ool ah ay ka jeediyaan oo ay ka mid yihiin wasiirada xildhibaanada iyo aqoonyahanada soomaaliyeed oo shirka dabcan ka qaybgalaya shirkan waxaa sid mudan inta dabcan ee shalay iyo maanta waxaa cajiib ah oo shirka ee loo qaybinayaa qoboladda iyo ajnabta shirka ka qaybgalaysa ee buugaag ee kooban oo koorsooyin ah oo dabcan lagu horumarinayo ee luqadda soomaaliga waxaana ajnabta lagu barayaa dabcan ee xarfaha ee ay ka mid tahay shaqalgaabka shaqadheerka iyo guud ahaan ee waxyaabaha muhiimka ah waxaa cajiib ahayd in boodka qaarkood ay ku qornaayeen waa kuma kaasi muxuu yahay oo ajnabiga loo qaybinayay si maadaama aan ku birnay bulshada bariga afrika ee si luqadeenna dadka ajnabiga ah iyana ay u sii bartaan gabagabadii shirka waxaa la filayaa maanta marka uu furmo in lasoo gabagabeeyo islamarkaa laga soo saaro warmuutiyeed ka hadlaya waxyaabihii labada ceshe lasoo dhaafay shirka looga hadlayay warbaahinta qaranka ayaa maanta mar kale idiin soo gudbin doonta doodaha khudbadaha iyo warasyada ku aadan shirweynaha ka soconaya magaalada muqdisho waxaan ahay cabdirashiid maxamuud igala soco shaashadda telefishinka qaranka